السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجنال كيني مام شرف ويدلس ودواده أصحابتي خالقة إيه ملك صوت دنيا دافية كجوكتي ولا عليك خالقة وحنا تكون سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan maanta idii hayaa qisa cajiib badan qisadaas aan rabaa inaa ila wadaagtiin walaalahayga qaaliga ah haddii aad ku cusub tahay channelkayga subscribe dheh like saar si ay kusoo gaaraan filmaan ku xiiso geliyo iyo qisooyin maasha allah oo cajaa'ib ah gambaleelka taabo sii sheer garay barnaamijka la sheer gareeyo asxaabteeda maanta waxaan idii hayaa walaalahayga qaaliga ah qiso ku dhacday hooyo Soomaaliyeed qisadaas oo qiso aad iyo aad u yaab badan u naxtin badan walaalahayga qaaliga wax laga xumaado 90% boqolkiiba 100 walaalahayga qaaliga qisadaas oo walaalahaygii asxaabteeda qaaliga ay tahay qisadaas oo waxaa gabadha naagtaan gabar yar ay wadatay markaas jirto 7 sano camal ay jirtay markay ay guursanaysay odagaan gabar kale ay u dhashay isaga oo dhalay markay gabar kale oo isaga oo dhalay ay u dhashay oo iyaduna hore u wadatay nin kale dhalay gabadha ninkan gabadha mar walba wuxuu ku soo binayaa wuxuu u keenayaa shopping wuxuu u keenayaa adeega nanac waxaan ku leeyahay shukulaatada wax walba uu siinayaa markaasay hooyadii waxay isleedahay maasha allah wallaahi bilaahi ninkan nin gabadha ka ficlaayo ma aha waa nin fiican sidoo aabaheed camal la dhaqmaaya gabadha wax alaal waxay u baahan tahay uu siinayaa wallaahi markaan maasha allah nin fiican ilaahay ku siiyay waa sida ayada isleedahay moogtahay saxaabteeda qaaliga adigu wuxuu sidaas ku soo wado wuxuu gabadhi sidaas ku soo wado gabadhii way weynaatay waxay noqotay gabar inaan maasha allah iskeentay xilligii maasha allah gabdhaha ay ku guursanayeen gaartay waxaa dhacday asxaabteeda qaaliga inay gabadhii u sirsirto odag hooyadeedu qabaa waa aabaheedoo kaleeto weysada kama jabiso subxaan allah subxaan allah subxaan allah masiibooyinka dhaca ilaahu naga qab rabbi raxmaano ayaan taan dambe waa la yaaban yahay wax walbo hore waxaa loo yiri cimrigaa raaga oo yiri xamar ninkii xamar ahay wuxuu yiri cimrigaa raaga geel dhalay isku tusaa ya waxaa dhacday gabadhii inuu markasta shoobin u keenaya lacag uu siinaya uu sirsiranaya hooy iga qariya hooyaha ii sheeg adeerasan dheer hadhiya gabadhii reed meeshaas oo kaga bilaabay la yiri gabadhina uu isticmaalaya hooyadina waa qabiyaayo waa hooyadii hadday shaki lahayd markay yareed ilaa iyo hadda gabadhii sanbaati ka diyaarsaday in gabadhii oo mar walba wax siinaayo oo gabadhii roon yahay iyo gabadhii jecel yahay hooyadii qalbigeedii baxday oo sanbaatiyo weyn oo ka diyaarsaday aysan kaga shakin hataa naagahana isku mid ma aha walaalahayga qaaliga waa la kala dhiifoon yahay waa la kala shaki badan yahay hooyo walbo way kala shaki badan tahay hooyo waxaa jirto gabadheeda hadday banaan ku baxdo oo dhees allah ama jidka lagu qabsada allah ama gabadhii la iga farxumeeya marka dhiifanaanta aad loogu kala dheereeyaa hooyooyinka Soomaaliyeed midna ma kala jeclo ma wadareensano waxay isleedahay waxaas wax dhaci kara ma aha waxba dhacayo kuma bargaraansan laakiin hooyooyinka qaar inta badan waxa ku bargaraansan wax walba inay dhacayaan oo gabadha dhibaato walba ee la kulmi karto dhan walbaba gabadhu waa gabar waa hilib geed saaran horaa loo yiri anaga ma dhihin waxaa dhacday asxaabteeda qaaliga sidoo gabadhii u isticmaalayay oo mar walba gabadhii u sirsiranayay hooyaha ii sheegin oo leeyahay gabadhii ayada waa iska ilmo yar oo hadda soo baxay gabar yar oo soo baxda waaye qofka markuu dhalinyaro yahay waxyaalo badan ka halaabayo ninkii ilaahay hagaajiyo un baa hagaagsan ninkii ilaahay toosiyo un baa toosan marka sidaas oo gabadhii u isticmaalayay oo naageysanay gabadhii uu naageysana hooyadiina uu naageysana waa naagtiisa uu qabaa warka ma hayso hooyadii waxaa dhacday maalmaha kamid ah gabadhii inuu uur ku soo baxo hadduu uur ku soo baxay gabadhii waxaa la yiri haye uurkan yaa ku yeelay gabadhii si ay ku sheegto ninkaaga ii yeelo hooyo ninka ku qabaa ii yeelo say ku dhahdo way garweysay gabadhii maya inta u jijistaa maya gabadh habartu waa habartii dhulka laga qanin ilaa sheek waxaan ku yeelay yaa sheek
markaasee tiyaa gabadhii waxay samaysay intay u jeesataa say u sheegto ma taqaano say ku dhahdo malahan adi ultima marka dambeed gabadhi dhinac meel kasta looga maraayo si kasta la yeelayo dhinac walba laga maraayay waxaa laga soo saaray oo ay sheegtay in uurkan oo u yeelay hooyo adeerka qabo adeerkayaa ii yeelay hooyo ninkeeda sidaan ii galay ha sheegina u dhihi jiray mar walba waxuu ii keeni jiray mar walba lacaguu isii jiray si aanan hooyo u sheegin anigana ma sheegin meeshaasa dhibaatada ku dhacday sidaasay wax ii soo gaareen hooyadii qaraacan ma ahanin meelay isdhigto yaa adduunkiyaa qaadi waaye subxaan allah ilaahu naga kori rabbi raxmaano ilaahu naga kori musiibooyinka dhacaaya bay kamid tahee ilaahu rabbi naga kori rabbi raxmaano wax walba waa adkaysaa yaa wax walba waa arkaysaa bili aadanaa loo yahay taas ilaahay rabbi raxmaano naga qabo shaydaanka iyo dhibaatadiisa rabbi raxmaano asxaabteeda qaaliga waxaa dhacday ninkii in la yidhaahaye war hoogow maxaa kugu kalifa gabadha aad hooyadeed qabtid oo gabadhaadii dhashay oo kaleeta ah maxaa kuu geeyey war miyaad allay rasuul aqoon wareedha maxaa kugu dhacay indhahii taagay aniga ma yeelin anigaa ma yeelin aniga kama oo aniga ma yeelin maxaad dhahaysaa aniga ma yeelin waa tana gabadhiyaaba sheegaysa oo kuula taagan adeer baa sidaan ii galay maxay tahay qofka qof oo 5 jir ma aha 6 jirna ma waa qof weyn ya wixii uxun iyo wixii u sanba garanayso dadkiisii yaa imaaday gabadhii kaleeto oo hooyadii gabadhii dhashay dadkeedii yaa imaaday gabadhii aabaheed iyo dadkeedii yaa imaaday ninkii gabadha aabaheed horta dhalay wuxuu yiri maba dhaafayiba ama asaga ama aniga qof aan maqankaas maba dhaafay gabadheeda sidaas u galay ya maba dhaafayba sharciga islaamka xataa fariis kuma simay ana farahaygu ku dilaa kaas maba dhaafay ninka xad gusubka ku sameeyay gabadheeda hooyadeedna qabo wax aan dhaafay ma dadkiisa bal xaleel suuq wax walba way dhacaan ninka wuxuu leeyahay uma tagin waxa lagu kala baxaya kitaabka quraanka kariimka nin walba haduusan u tagin kitaab jaamac oo gacanta gelinaya oo dhaaranaya halda ayagoo isku xalinayaan si jufo hoosa ilaa wuxuu waa wax isla ahaayeen dadka dad isla waa ma fahanteen waxay isku xalinayaan marka si hoose la isugu xalinayo banaankaba inay baxday diidan yihiin kadib ninkan haduu 410 kitaabka gacanta quraanka kariimka gacantiisa uu galiyo dhaarta jafsi waxa la yiri ninkii dhaarta ninkii aamin waaya ka daran oo maanta asoo gabadhii falkaas ku sameeyay haduu inta kitaab gacanta galiyo oo ku dhaarto gabadhaas inuusan u tagin ya asaa dhib qabo falka haduu sameeyay oo dhaarna gacantiisa galiyo kitaab isku sii kala jeexo subxaan allah asagoo dambigaas hore u yaalo dambi labaad oo galaya subxaan allah ilaahu rabbi raxmaan waxyaalaha qaar naga qab rabbi raxmaan waa wax aad iyo aad looga xumaado wallahi billahi taala loogana argagaxo laakiin shaydaana meel walba joogo ma fi shaydaana qof walba ku xiriir ilaahi rabbi raxmaan shaydaanka naga qabo ilaahay musiibooyinka dhacay rabbi raxmaan anaga iyo intii islaamada rabbi raxmaan naga qabo oo ilaahay gabdhaha ilaahu rabbi raxmaan noo xafid meel walba oo gabri joogto hooyo walba ee dhashay ilaahu rabbi noo xafid gabdhaha oo gabdhaha kalimahan awlaada dhan ilaahu noo xafid islaamka dhan ilaahu noo xafid ilaahu shaydaanka naga qabo rabbi raxmaan adaa naga qabo kare asxaabteeda waxaa dhacday markaas in familkii labada famil isku yimaadaan ninkii la yiraahdo hay soo weysayso daaro kitaabkii la hor keenay asxaabteeda qaali labada jufo way joogaan labada dhinacba ninkii nin weyn waa nin yar maaha hooyadii waxay tiri bisaasoo iiga furan yahay ani maba i qababo nin gabadheeda inta u taga ureeyay anoo la joogo ya ee ureeyay gabadheeda haka yaabin inuu isii naaya inuu isii dhaho haka yaabin oo naagtiisa aan ahaado ma yitiri go-aankaas waa aan qaatay tiri ma fahantaade ma yeelaay bataatanba waxaa la marsii waayey in ay la sii joogto ama gabadha been sheegaysaa dad baa sii laho waxay leeyahay ama gabadha been sheegaysaa gabadha been say ku sheegay intaasoo nin oo magaalada yaacayso may ninka soo qabatay dhahda ninkaan saan ii galay markay leedahay hooy ninkaaga saan ii galay waa sameeyey ninkaana waan arkay inkastoo gabadha ilaa gabadhu sirsiranay ani waxaan u maleeyay galgacayl iyo waalidnimo inay ka tahay ya
uma maleynayn inay ka tahay inay ka tahay uma maleynayn tiri inay ka tahay inuu gabadheeda ku xadgudbaayo inay ka tahay ma fahmin ilaahayna iguma soo duwin laakiin markii aan dib usii raacay waxyaalaha gabadheeda uu qabanayo iyo sida uu gabadheeda ula dhaqmaayo iyo sida oo mar walba wax walba ay u baahanta ugu keenayo markaan aan sii fiiriyey waa wax dhici karo oo macquul ah ya marka walaalahayga qaaliga ah kitaabkiyaa la keenay kitaabkii markii la keenay dhaaraa la yiri soo weysaysaa la yiri kaal gacanta geli markii la dhahay kitaabkii oo kitaabkii loo keenay wadaadadii culimada meesha fadhiyaan dadkii jufadooyinkii gabadha jufadeedii oo hooyada jufadeedii asaga jufadiisa la wada joogo meeshii la wada safan yahay baa waxaa dhacday inuu wuxuu yiri ma dhaarinayo kitaab gacanta ma gelinayo aniga waxaan waa suubiyey shaadaanaana igu qaaday haddaan dembi galay dembi labaadna ma geli kari nin qaldamaa ahay si lay xali kara ha lay xaliyo subxaana allah subxaana allah subxaana allah ilaahu rabbi raxmaanu naga kori mar alaala markuu saas yiri dadkii dhan wallaahi waa la wada istaaga meesha fadhiyeen ya aniga waa sameeyey shaadaanaana igu qaaday wixii waa dhaceen wax dhacay soo noqon maayaan hadda waa kaasa sida loo xali kara ha loo xaliyo dembigii wuu qortay soo kitaabkii ilaahay uga baqay in uu dembigii oo sii galo mid walba gale mid labaad inuu sii galo ilaahay kitaabkiisa dhedheel ma aha dhaartan dhedheel ma aha wallaahi billaah beeba kitaab ninkii ugu dhaartaa oo iska arkaa taas macruuf waa dad badanaa lagu arkay inta been ku dhaarteen waxaa lagu dhahay kitaabka markii asaas gacanta u gelinaysa 12 xidido gacanta ku taal qalalayaa lagu yiri marka maxaa dhacay bis saxaabtida qaaliga ah waxaa dhacday in meesha oo isla markii oo ka fakado waa ka carari wuu cararay mooto bajaajo qabsado oo ka cararay big magaalada geeskeeda kale oo ka baxay aday ma aragti nak waa la waayay inta ka raadi male labadii cidaa isla hadleen waxaa la yiri kolleyba ninka waa kaasaa horteena ku fakaday wixiina waa sameeyey falkii waa ay dhaceen wax dhacayna kasoo laabasho ma lahan meeshaasaa dhibaato gabadhii waxaa la yiri bal gabadhii waa kaasaa wixiina waxaan soo bina ma lahan hadda inta orodna ilmihii anaga kama soo saari karno waa dembi kaleeto anaga dembi ma galayno hooyadii iyo gabadhii waxaa la yiri ninkaasna waa la raadinayaa lama dhaafaayo ma fahanti lama meel allaala iyo meeshuu tagaba ninkaas lama cafinaayo sharcigaana dhaafeen annagaana dhaafeen waa la soo qabanayaa sharciga islaamka wuxuu qabo lagu xeenaya kitaabka ilaahay wuxuu qabo uu faro ninkii horta ninkiiba sinaysta asagoo xaas qabo sharciga ya wixii uu ku qabo ayaa lagu qaadaya dhagax godka inta qaarka dambe loo duugo loo qodo oo la duugo ya ama madaxa dhagax kubta looga haynaa nafta ilaa ay ka baxdo alla looga qaadaa hal dhax marka asagii baad goobkiisa lagu maqayaa waa la raadinayaa ilaa haddana lama helin haddii la helina waxaa go-aan lagu gaaray in sidaas loo galo oo sharciga islaamka wuxuu dhigaya lagula kaco oo dhagax lagu dilo saxaabtida qaaliga bis hooyadii siday ku qanacday ciddii kaleeto odagii isaga ka dhashay ninkii naagta qaba ka dhashaa meeshii waxay dhaheen anaga waa keenaynaa ballan waaye meel allaale iyo meesha galo inaan soo saarno idii keenaa ballan ah sidii markaas go-aan lagu qaatay ciddii kale ku qanacday ciddii gabadha kale ku qanacday hooyadii ku qanacday isagina baadi goobkiisa lagu haayaa ilaahayow rabbi raxmaano naxafid oo ilaahu shar iyo shaydaanba naga qabo rabbi raxmaano ilaahayow rabbi raxmaano waxaan kaa baryay rabbi raxmaano nin walbo iimaanka inuu ilaahay geliyo gabadhii oo naagtiisa qabay ninkiiba hawo ka soo gashay mid oo dhalana ma dhaafaayo wallaahi billaahi mid oo dhalana ma dhaafaayo kaas sababtoo ay tan dhib la-aan u dhalay weysada kama jebisa ka war gabadhii oo asaga oo dhalay maxay dhaantaa haddiise weysada ka jebinaynin gabadhii hooyadiis markay guursatay ugu qabo ninka hooyadaa ninka qabo weysada kama jebis ilaahaaba ka dhigay gabadhaadaaba alla ka dhigay ilaahaaba ka dhigay hadaad kusoo xad ku dubtid yaa
maxaa yaala meeshaas iimaanka ilaahu iimaanka nageli rabbi raxmaano inta islaanaba ilaahu iimaanka geli ilaahu iimaanka naga qaada iimaanka waa shay qaaliya maasha allah subxaan allah tabaaraka allah ninkii oo yani iimaan leh maasha allah waxyaalahaas maba ka suurtoobaan iimaanka lagu dagaa ilaahu iimaanka naga qaadin rabbi raxmaano oo ilaahu rabbi raxmaano iimaanka na geli oo ilaahu rabbi raxmaano shar shaydaanba naga qabo bismillaahi raxmaani raxiim subxaan allah waa wax laga xumaado wallahi boqolkiiba boqol waa wax laga xumaado yaa ilaahu noo xafid oolaada oo ilaahu meel walbay joogaan noo xafid oo ilaahu shaydaanka nooga qabo oo ilaahu rabbi raxmaano qaatimada noo soo bismillaahi raxmaani raxiim ilaahu rabbi raxmaano na xafid gabar waa hilib geed saaran ilaahu gabdhaha noo xafid ilaahu ilmaha noo xafid rabbi raxmaano meel walbay joogaan ilaahu oolaada noo xafid ilaahu oolaada noo xafid adaa xafidi kare rabbi raxmaano yaa waa wax laga xumaado wallahi billahi taala ilaahay iimaanka ha gelsho ilaahay iimaanka ha gelsho qofki yani sidaas waxyaalahaas ku jiraan rabbi raxmaano shar shaydaanba naga qabo waad ku mahadsan tahay daawashada ay daabatay haddii aad ka heshay videogeyga subscribe leh gambaleelka taabo ii share garey laagna saar commentna ka bixi waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi